الله وبركاته أصحابتي ورالا ذا كحنا نشلن كان سومالي نتوي قلاصر مكسور دوادا مر لبادي مر صدحات وحنا نسعدي كل سكلام قاعد حالكم متي نتوي قلاص عام فندمتل أو نتوي and وحنا كور أنا في دي في دي كوري سمني ماسك محيي هاي محيو سمني ماسكة محيي هاي and إذا لبس سالنا عندي لبس سالنا شرعي كم تيجي نوصل قطعين رتشينية هاي وحنا مر كورة أنا قاعد نكون قرينا 192 لكن تصالح العادية أيها الرواين إن شاء الله كبحنا oo tusaalayaashu ma nisa Allah sabab ma isku raaciyi laakiin tusaalayaal ay rabeen si badiyo sabab ma isku aad iyo aad u muhiimsan oo qof dhan oo koonayo xanaay network engineer ama koonaya si seenay la ka dara garamay ciwaanka sabab ma iskiisa laakiin wax rajaynaya in sabab ma isku maanta ay kugu dambeeyayso wax dama ku iska noqdo ama ku soo isteega hay bal tusaalayna anaga tusaalayaashu si kordhina subaxan fudada waxaan ku dhig ciwaankan ilaa waxaan ku dhig ciwaankan waxaan la example uu tusaale koobad sabni maaska waxaan ku dhig ciwaanka waxaan la 192.168.1.0 say sabni maaski soo gaata maxaa samayn jirtay xadooga talaabo koobad waxaad qaadi jirtay waxaad ugu tiri oo okay sabni maaski san ugu gaasoo talaabo koobad saddex talaabo la qaaday koob talaabo koobad go galaaskay 192.168 number koobad 192 galaaskay waxa uu gaatay inay galaasi meel baad qorto waxaad ugu tiri talaabiga waxa uu xubnihii galaasi talaabada labaad ee qaaday soo maxay talaabada waxaad ugu tiri galaasi sabni maaski soo xuha 25 ka sabni maaski xuha 25.255.255.0 oo macnaheedu tahay saddexda maadaama saxkan isid eeg maadaama saddexda saxsha eeg say su'aal isku wadi maadaama saddexda saxsha ay halkan sabni maaski u yahay saddexda saxsha ugu horeeya 25 waxa ka macnaheedu ciwaanka aga saddexda fiil saddexda saxsha ayaguna ugu horeeya ayaa ah 3 section 3 section for red network network vertigo ee saddexdaas laakiin halkan section waa section ka soo haray qaybta soo haray yadu waa maxay waa one section halkan qaybtana ayaa waxa uu ready tahay host party network party maxay kale iyo host party waan ku sii dhawaanahay laakiin aad intaas ino si hay hadii ciwaan lagu wadiyo weena dhawaan karisa ee sabni maaskiisa inta network party inta host party balaxaag example kala baad kala example 2 example 2 waxa ciwaankaas lagu sii 172.16.00 waxa lagu yiri ee sabni maaskiisa sheeg ama si kale ugu waxa lagu yiri imsa ciwaan korta adiga sabab uu diinay ku shii wax laga wanaaya ciwaanka la 172.16.00 imsa su'aashu waa sidaa imsa ayaa network party imsa intee ayaa host party ma keentay lagu diiyo adiga saddex talaabo qaaday talaabo kubad waxaad ugu tirtay aan ku sheegay inta network party inta host party saddex talaabo qaaday talaabo kubad ayaan qaaday waxa weeyaan talaabada kubad aan qaaday adigu tir weyn lagooda galaas ku yahay ciwaanka waxaad ugu tirtay 172 sida dartay waa galaas P maadaama uu yahay galaas P waxaad ugu tiri waa galaas B baad ugu tiri talaabada labaad ayaa qaaday waa maxay talaabada labaad qaaday waxaad ugu tiri galaas B sabni maaskiis waxa 255.255.0.0 talaabada waa sabni maaskiis markaad sabni maaskiis ogaatid markaad ogaatid sabni maaskiis ayaa ogaan karaysa inta hedu ah network party iyo inta waa host party waxaad ula maadaama labada qolo ugu horeeya labada kulan ugu horeeya maadaama yihiin host party maadaama waxaan jikada network party yihiin ana waxaan ka dhintay labada field ee ugu horeeya ciwaankeenan ayaa ah maxay ah network party ah labadan dambe ee sabni maaskiina ah zeroyo iyaguna waa maxay waa radio host weeye tusaalaha saddexaad ciwaankaasa lagu dhiibay 100 saddexda ayaa lagu dhi waxaad sheegtaa inta uu ah host party iyo inta uu ah network party waxaad ugu tirsan kaaga jawaab saddexdii talaabaan qaadaya talaabadii koowaad oo ka waxaad ugu tiri lagaada galaaskii yahay waa galaaskii waxaad ugu tiri waa galaasee talaabadii koowaad garato talaabada labaad waxaad qaadaysaa unaasa gas a sabni maaskiis wuxuu ahaa waxaan unaasa galaasee wuxuu ahaa sabni maaskiis 25.0.0.0 sabni maaskiis garato maadaama sabni maaskiis garatay waad garan karaysaa inta network party u ah iyo inta host party ah
هي ترى بس ضحك هذا قلت ما دام سن سن ما يسكت سو قاعدي وانا وين كري انت نتوك بارتي انت هست بارتي حد يصير سدوا قاعدي سحنا قاعدي اتري ما دام في الكوغور هي اما سكشن كوغور هي تو في في هي حاجة اللي جات هي الوان كاعك قيت نبوها رئيسة الوان كاعك قيت نبوها رئيسة ايا اه نتوك بارت وهل سكشن افرتي سكشن هل سكشن بقى معايا نتوك بارت سد احنا سكشن هي صوها ري ما دام هست بارتي سد احنا سكشن بقى تو في في زيرو هي هي ما قوضا سد احنا سكشن هي صوها رينا واحد ريدمي هستي مركا ادبو الوان شو قرا الوان كان جدا ذا قصور عن تقرتين وين صار صار كاري سنتة اه هوست بارتي انترنت ويك بارتي اه يواس كده وعم بنشل رتينيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.